jaaliyadda Soomaalida ee DSSI ee gobolka Washington ayaa xaflad sugootin ah u qabtay gudoomiyaha garabka haweenka DSSI ee gobolkan Marwa Keif. Hadaba waxaa dadkii halkaa ka hadlay ka mid ah gudoomiyaha DSSI ee gobolkan Axmed Nuur. Hadalladii dadkii halkaa ka hadlay waxaa ka mid ah sidatan: waxaan rabaa horta inaan idinku salaamo salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo marka hore ku hadlaya magacayga, magaca jaaliyadda DSSI Sierra Washington, waxaan rabaa mahadcelin inaad idinka mahadceliyo sida sharafta leh ee maaragtay qiimuhu ku jireen uga soo qayb gasheen xafladan caawa. Insha allah hadduu ilaahay yidhaahdo waa furitaankii, ma doonaya inaan kusii dheeraado, laakiin dhowr qodob baan marka rabaa ugu horeysa inaan ka hadlo oo ku saabsan jaaliyadda DSSI Sierra Washington. Uga gudiro madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar iyo waxqabadkiisa iyo dadkiisa maaragtay mas-uuliyiinta ah ee la shaqeeya. Marka insha allah soo dhawaada xafladdu waa inoo furan tahay. Axmed Sudaan Cali Saafi oo waqtigii guddigiisa waqtigiisa geliyey xafladan qaaliga ah noo aqsaase oo noo qabtay, isagana waa mahadcelinayaa. Waxaan meesha ka salaamayaa oo kale madaxweynaha DSSI mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo dowla deegaanka oo idil, maamulka mas-uuliyiinta, madaxda. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada gaarka ah ee new booliska magacood Hajiro ee nabadii sugay. Waxaan u mahadcelinaynaa, waxaan leenaa cidil in ilaahay ha raajiyo qof walba oo danaha shacabka hayo ammaankana sugayo. Waxaa kaloo halkan ka cadeynayaa horumarka xawliga ku socda ee waddankeena ka jiro, hadday noqoto wadooyinka, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto baahidii oo maxay ahayday la dabar gooyey oo reer guuraagii guuri jiray ee geel caanihiis ku xisaabtami jiray beero, dhul, biyo, niyad wax walba loo geliyey. Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynaheena wuxuu taray iyo wuxuu ku qabtay deegaanka Soomaalida Victoria mid lasoo koobi karo ma aha. Waxaana leenahay waa xidiga geeska Afrika, sidayashaayuu mudan yahay qof walba u dhashay dowla deegaanka Soomaalida Victoria. Waxaa laga rabaa inuu madaxweynihiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa garab istaago. Nin walba oo dal xajiro ama dibad xajiro waxaa yacni looga baahan yahay maskax, murug, maal. Markaan leeyahay maskax, qof walba oo dowla deegaanka Soomaaliya Itoobiya u dhashay xawliga uu ku socdo waddankeena waxqabashadiisa, hadduu wax fikrada uu ku soo kordhinayo waa loo baahan yahay.